sooyaal iyo sinti inaanu kaga hadalno hadduu ilaah yidhaahdo. Master Somali, soo dhawo walaal, soo dhawow. Ahay, barnaamijkeena sooyaal iyo sinti baan goordha u geli doonaa. Sooyaal iyo sinti maanta waxaan ku soo qaadan doonaa xubin aynu kaga hadlayno boqoraddii geeska Afrika, boqoraddii la oran jiray Arawelo oo in badan ay u jeel qabaan bulshada Soomaaliyeed ogaanshaheeda iyo waxay ahayd. ayaanu doonaynaa inaan ka hadalno boqorada Arawelo. Waxay ka mid ahayd haweenka ugu hodansan ee dunida marka laga hadlayo mararka qaar soo mara geeska Afrika aan idhaahdo. Marka insha allah arrintaas aynu doonaynaa inaan ka hadalno soo dhawaada. Somali, aad soo dhawo walaalo, waan ku salaamayaa. Horey ha loo soo fariisto nin walba koobkiisa shaaha ahaa. Horey ha usoo qaato mid bigaysa, mid caanoola ah, mid baraad, mid maxaa loo jiray baraad miyo ahaa kii laisku laaqayay caanaha iyo biyaha laisku miisaamayay. Maasha allah, maasha allah. Soo ducee marka walaal, soo ducee insha allah. Marka intaa kadib goordhow barnaamijkeena aan u gudageli doonaa hadduu ilaah yiraahdo, si innaga waqtiga ka faa'iidaysanayna. Bulshada Soomaaliyeed ee nagala socoto aaladda Facebooka iyo Airo TV, waxaan hawada idin samaraynaynaa salaan aad u qiimo badan. Waxaanu leenahay korkiina nabadgelyo iyo naxariis ha ahaato. Intaa kadib buddhigeena barnaamijka qaybtiisa koowaad maanta waxa weeyaan taariikh nololeedkii iyo qofkii ay ahayd boqoraddii cajiibka ahayd ee geeska Afrika soo martay ee la oran jiray boqorada Arawelo. Waxaa kaloon ka hadli doonaa xubin labaad oo ku salaysan dildilaaca siyaasadeed ee ka alusan geeska Afrika, gaar ahaan waddanka la yiraahdo Ethiopia, ayaan qodobka labaad kaga hadli doonaa hadduu ilaah yiraahdo. Haddaba inta aan u gelin arrintan, fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad sheer garaysaan oo wax kasta oo ku salaysan taariikhda iyo hiddaha iyo dhaqankeenna afkeenna guunka ah inaynu ka faa'iidaysanno, inaynu innaga nafteena nooga faa'iidayno, dadkeena nooga faa'iidayno, caruurteena nooga faa'iidayno ayaa loo baahan. Marka hala sheer garayo fadlan. Intaa kadib korkii aan soo dejiyey inaan ka hadli doono arrintan kuweyn boqorad Arawelo, dad badan ayaa su-aalay soo weydiiyey. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantii. Dad badan ayaa su-aalay soo weydiiyey. Su-aalahaasoo qayb ay ka mid ahayd, dad baa waxay yidhaahdeen jiritaankii Arawelo ma wax ma amala awaal oo dhalanteed ahaa mise waa wax jira. Marka arrintaasi ayaan ku leeyahay aaraarteeda barnaamijka aan ku daahfuri doonaa inta aanan u gelin gundhiga barnaamijkan aan maanta ka hadleyno hadduu ilaah yiraahdo. Kow, aaraarteeda waxaan ku bilaabi doonaa meeqaamkii boqorad Arawelo ay lahayd, ay ku lahayd geeska Afrika iyo caalamkaba. Meeqaamka ay boqorad Arawelo lahayd waxay la meeqaam ahayd oo ay la mug ahayd ama ay la aragti ama dee meel la joogtay laba gabdhood oo kale oo iyagana taariikhda caalamka ay wax weyn ka qoreen oo diiwaan badan laga qoray oo meelo badan lagaga hadlay. Labadaa gabdhood waxay kala yihiin kow, gabadhii la oran jiray Queen of Sheba ama la oran jiray Bilqis ama ay afka axmaariga ama xabashada u yaqaaneen Makeda. Makeda horaan oga hadalnay dadka xabashida ku nasab sheegta Nabi Suleyman calayhi salaam ama King Solomon iyagay u yaqaanaan ayaa waxay sheegtaan Makeda iyo King Solomon inay iska dhaleen. Marka inta badan dadka xabashida ku andacooda inay iyaga yihiin dad xafidan oo geeska Afrika iyaga mas-uuliyaddeeda la saaray, waxay ku andacoodaan gabadhaasi Bilqisa iyo Nabi Suleyman calayhi salaam inay ka soo jeedaan ay iska dhaleen. Marka Bilqisa waxay ahayd gabadh meelo badan qur-aanka laga hadlay, meelo badan adduunka yacni laga sheekeeyey, taariikhdeedana ma ahan mid aan hadda iminka kolkan kusoo celinaya, laakiin waa iga xasuusin. Mid waa gabadhaasi ayay la meeqaam ahayd boqoradda la oran jiray Arawelo. Gabadha kale ee Arawelo ee la meeqaamka ahaydna waxa weeyaan gabadhii la oran jiray Kilobatra. Kilobatra waad garanaysaan waa iyaduna gabadh caan ah oo soo martay Afrika, gaar ahaan boqoradka ahayd kana talinaysa dhulka maanta loo yaqaano Masar. Kilobatra waxay hanatay oo ay qalbigiisa degtay boqorkii Roomaanka oo waa kii markii dambe guursaday
shacabkii Roomaanka iyo dadkii awaamiirta Itaalia ka goysayna waa kuwii ku kala qaybsamay guurkii Cleopatra iyo boqorkii Roomaanka, oo waa tii la yidhi qalad ayaad meel kaga dhacday ama waad ku qaldantay dhaqankii iyo xeerkii dadka Roomaanka. Markii dambe waa kii ku andacooday boqorkii Roomaanka, waa kii yidhi maadaama ay boqortooyada Roomaanka markaa ay Egypt hoos tegaysay, qalad kuma aanan gelin haddaan qayb meesha aan haysana ka mid ah aan gabar ka guursaday. Marka arrintan waa arrin dheer mar kalenu ka sheekayn doonaa. Marka waxaan doonayaa meeqaamkii boqorad Arawelo inaan meesha ay joogtay aan idin tuso. Labadaa qof marka Cleopatra iyo Makeda oo afka Amhariga ay u yaqaaneen dadkii xabashida ama Bilqis ama Queen of Sheba ayaa la meeqaam ahayd. Marka maxaa ka hoos mariyay meeqaamkeeda ayaa su'aasha labaad. Weli waxaan ku jiraa qaraarta barnaamijka ayaan ku jiraa. Sababaha ka hoos mariyay inay maqaamka labada dumar ahayn kasoo hadlay ay la mid noqon weydo Arawelo waxaa kow ka ah kuwan soo socda. Kow, Arawelo waxay ahayd gabadh xaamiyad ah oo aan ka soo jeedin dadka saamiyiinta la yiraahdo, oo diiwaan badan laga qoray oo ama Ethiopia ama dhulka carbeed badmareenadii carbeed ee faraha badnaa ay wax ka qorayeen. Maysan ahayn gabadh saamiyad ah, dadku waa Saam binu Nuux iyo Xaam binu Nuux. Waxay ahayd xaamiyad, dadka xaamiyiintana waxaa mar walba lagula jiray in la faquuqo oo taariikhdoodii hiddahooga la qariyo. Kow, gabadh xaamiyada ahayd sababta ay maqaamkeeda cirka u tegi waayay. Labo, waxay ahayd gabadh muslim ah oo muslimad ah, dabadeedna sida aad la socotaan islaamka ka hor dadka Soomaaliyeed waxaa jiray dad la chaal iyo chaad ahaa, waa chaal iyo chaad, dad nala chaad ahaa oo nala nooc ahaa iyo dad nala jaal ahaa oo nala daris ahaa ayaa jiray. Dadka waxay ku daabnaayeen bulshada Soomaaliyeed, waxay ku daabnaayeen oo hoos joogeen dadka Soomaaliyeed. Marka diinta islaamka markay timid ee bulshada Soomaaliyeed diinta quweysay ee aynu diintii qaadanay, ayay dad badan oo nagu nabnaa ama nagu daabnaa ay meeshii ka baxeen. Waad ogtihiin mabaadiida caalamku uu ku dhisan yahay, diintu waa tan ugu awoodda badan oo dad ama laba wada dhasho ay ku kala tagaan. Marka maadaama ay xaamiyad Arawela ahayd misnad gabar islaam ay ahayd, waxaa u sii saddexeeyay inay ahayd gabar Soomaaliyeed. Marka saddexdaa qodob ayaa sifeeyey ama sabab u ah in maqaamkeeda caalamka diiwaankeeda uu geli waayo oo lagu joogsado taariikhdeedii oo lasoo qaadi waayo halgankeedii oo wax laga baran waayo qaabkii wax u maamulaysay iyo qaabkii wax u agaasimaysay iyo hoggaankeedii fakarkeedii in wax laga baran waayo oo la beeqaamin waayo waxaa u sababa saddexdaa arrimood. Weli markaa waxaan ku jiraa introductionkii ama faahfaahintii dadka qaba Arawelo maxay ahayd, mala awaalba ma wax jiray bay ahayd, maxay ahayd. Qodobka kale aan u gudbayo markaan ka yimaado maqaamkeeda waxa sidaa halkaa gaarsiiyey ama uu gaarsiisanaa ama sababta hoos u dhigtay. Waxaan haddana ka hadlayaa dad badan oo waxaa jira Soomaaliyeed oo ila soo xiriiray oo yiri mala awaal baan u haysanay waxaa la yidhaahdo Arawelo. Dadkaasaan marka doonaya iyagana inaan halkan fal celin ama jawaab celin oga bixiyo. Dunida maanta aynu ku noolnahay ama dunida horumartay, oday hadduu buur yar fuulo ama islaan ee badda meel ka mida badaha waaweyn ee caalamka Pacific iyo Indian Oceanka iyo Atlantic Oceanka iyo meelo ka mid hadday yar marto, waa la diiwaan geliyaa, waa la qurxiyaa, waa la buunbuuniyaa, TV-yada laga sheegaa. Marka innaga taariikhdeennii iyo dhaqankeennii iyo hiddaheennii iyo geesiyadeennii iyo halyeeyadeennii inaan buunbuunana halkii ay ahayd ayaa waxaan isu gudbinay oo jiilba jiil u gudbiyey inay waxaan tahay sheeko xariiro ama mala awaal. Marka mala awaalku mararka qaar wuxuu ka soo maaxdaa wax jiro in la helo marka hore, waa iskama mala awaali kartid hadduuna ay faafaala jirin ama aragti uusa jirin. Intaa waxaa dheer, waxaa jira wax liyada sheeko xariiro. Sheeko xariiradu caalamka way ka jirtaa, waddankan Ingiriiska oo kale sheeko xariiradu waa wax aada u weyn
oo meelo badan lagu qoro oo buugaag laga qoro. Dadkeena waxaa jira wax la yidhaahdo kale ab laga soo gaad iyo oday ka sheekey. Waa sheeko xariirada jiilba jiil u gudbiyo. Marka dadkeena intiisa badan boqorad arraweelo maqaamkeedii iyo xukunkeedii iyo awooddeedii iyo halyeynimadeedii loogama sheekeen, laakiin keliya waxaa loo sheegay sheeko xariiro ah qaabkii ay ragga ula dhaqantay iyo qaabkii ay labdiidkeedii, yacni ragga siday u necbeed ama rag diidka siday u ahayd ayaa looga sheekeeyey. Marka laakiin waxaa jira qoraallo ama dad badan oo qoraayaal ah oo Soomaaliyeed oo u guntaday inay wax ka qoraan waxyaalo badan oo muhiim ahaa oo dhulkeena soo maray. Walow maanta labada raadraaca ugu badan ay xoog u qoreen, kow qoraa Faarax Maxamuud oo ka qoray Arraweelo, buugga Arraweelo qoray ahna sawirka aan soo qaatay ninka iska leh, aanan ku xusay marka hore inuu Faarax Maxamuud leeyahay sawirkaasi. Faarax Maxamuud qoraal buu ka qoray boqorad Arraweelo, ninkii doonaya wuxuu ka heli karaa Amazonka dukaanka weyn ee la yihahdo ee caalamiga ah qofkii doonayo. Waxaa kaloo wax ka qoray professorka aniga macalinkayga ah Cabdulqaadir Salaad Doore oo ah aqoonyahan ku taxalluqay ama ku talaxtagay barashada afka iyo dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed, wax badanna ka qoray. Qaybiha uu ka qoray baanan soo qaadan doonaa hadduu ilaah yiraahdo. Inta haddaan kaga gudbo araarta barnaamijkayga, waxaan doonayaa inaan bulshada idin xasuusiyo intaan bu'da barnaamijka aan u gelin. Soo dhawow Bukhaari waa ku salaamayaa, iyo Burhaan Baxri aad baan kuu salaamayaa, Cabdinaasir sidoo kale. Waxaan markaa u geli doonaa, aan doonayaa inaan idin xasuusiyo bulshada igala socoto Ayro TV iyo aaladda Facebook-ga, qof waliba oo Soomaali ah ama gobol kasto ama beel kasto ama deegaan kasto waxa uu qayb ka yahay taariikhda iyo dhaqanka iyo hiddaha ummadda Soomaaliyeed. Marka waa wax u baahan inaynu bannaanka usoo saarno waxa aynu leenahay ee caalamkan ay kaga duwannahay, oo qayb ka ah afka, midabka, deegaanka, dadka maxaliyada, afka maxaliyada, hiddaha, intaba inaan bannaanka usoo saarno. Haddaba intaa kadib daawadayaal, waxaan u gelaynaa qaybteenii barnaamijka maanta. Intaa waxay iga ahayd introduction ama daahfur. Waxaan u geli doonaa Arraweelo maxay ahayd, xaggey deganayd, awooddeed intay gaarsiisanayd, xukunkeedu muxuu ku salaysnaa, maxaa laga dhaxlay. Yacni inta badan dadka inta badan haddaan soo hadal dhaafay Makeda ama Bilqis ama Kilobatra oo aan la maqaam dhigay Arraweelo, waa lala baxaa oo dadku way la baxaan. Maxaa Arraweelo dumarka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed Arraweelo loogu bixin waayey? Iyaduna waa qodob laysoo weydiiyey oo aan doonayay inaan ka hadlo oon ilaaway. Arraweelo inta badan sheeko xariirada dadku waxay nagu soo gaadhay inay ragga aada u nacbeed, dagaal weynna ku waday, oo isugu dartay waxa loo yaqaana isilgoyn iyo bideys. Bideyn iyo isilgoyn labadaba waa aragtiyo ama waa waxa loo yaqaano eray bixin iyada taariikhdeeda laga helay ama laga soo gaaray. Marka raggu maadaama ay dhibaatada intaa leeg ku qabeen, way adkayd inay beekhaamiyaan ama ay ka hadlaan ama ay soo gudbiyaanba aragtida noocaa ah. Mar walibana waxay adeegsanayeen inay ka hor yimaadaan oo ay si kale u arkaan. Marka raalli ahaada, raalli ahaada, ragu waa sheekh baa dumarna waa sheekh. Marka raggaasi ay ahayd inay soo gudbiyaan, cadaawad bay u hayeen. Marka nin isilgoyn iyo bideyn laisugu daray, way adag tahay inuu gabadhiisa u bixiyo. Way jiraan dad loo bixiya Arraweelo, laakiin ujeeddaa laga leeyahay Arraweelo gabadha loo bixinayo, ujeeddaa laga leeyahay yacni maqaamkii Arraweelo iyo awooddii Arraweelo iyo siday ahayd iyo hoggaankeedii iyo ma aha, laakiin waxaa laga wadaa caqli badnida iyo garaadka fog iyo arrimahaasa inta badan la yidhaahdaa.
ayaa la yiraahdaa inta badan loogu bixiyaa. Way jiraan dad loo bixiyo, laakiin ujeedooyin kale loogu bixiyaa. Marka aynu u galno barnaamijkeenii gudbigiisii, sidaasaan marka qaybad badan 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 ayaanu ka haynaa. Qaybahaasaan marka doonayaa insha allah inaan marba in ka soo qaadano si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Wuxuuna noqon doonaa musalsal dheer oo isugu jiro ilaa iyo dhowr ilaa 4-5 qaybood baan ka dhigi doonaa si looga bogto taariikhdaasi mugga weyn iyo erebixinta ku dhaxeen daaban iyo dadka aan la jaadka ahayn ama aan la jaalka ahayn qaabkay ahaayeen iyo halka la deganaa. Haddaba hal hayskan waxay arweelo lahayd oo kale murti baa laga dhaxlay, maahmaayo badan baa laga dhaxlay, hal adeeg baa laga dhaxlay, howlkarnimaa laga dhaxlay, karti baa laga dhaxlay, guubaa baa laga dhaxlay, dagaaligelin baa laga dhaxlay, waxyaabo fara badan oo laga dhaxlay baa jira, laakiin aynan ka faa'iidaysan. Marka hal hayskan ugu horreeya oon ku daahfurayo barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa ragow yaa hooyadiis ka weyn aayadiisna dhali kara? Waxay ahayd waa su-aashani waa duurxul iyo sarbeeb. Kulley dadku way garanayaan baan jeclahay duurxul iyo sarbeeb. Hadalku midna waa hadal qaawan oo mutaxan, hadalna wuu sarbeebaysan yahay. Weliba waxaa jira duurxul baa jira. Marka hadalkani waana sarbeeb waana duurxul. Marka waxay leedahay ragow yaa hooyadiis ka weyn, dadki bay ku leedahay war yaa hooyadii ka weyn. Waa wax aada cajaayib u ah. Marka dadki leedahay yaa hooyadii ka weyn, labo waxaa kale tiri aayadiisna dhali kara. Aayadu dadka qaar eedda u yaqaanaan, laakiin aayadu waxa weeyaan waa oorida aabbaha oo aan hooyada ahayn. Dadka qaar gaar ahaan gobollada dhexe iyo koonfurta, oorida aabbaha uu qabo oo aan hooyada ahayn eedda u yaqaanaan, eeddadii aabbaha la dhalatayna eedda u yaqaanaan. Laakiin aayadu af soomaaligu waa af hodan ah oo erey bixin badan leh. Aayo waxa weeyaan waa oorida uu qabo aabbaha oo aan adiga hooyada ahayn, taasaa liyaa aayo. Marka waxay tiri su-aashu waxa weeye ragow yaa hooyadii ka weyn aayadiisna dhali kara? Marka waa laba su-aalood oo sarbeeb ah oo adag si looga jawaabo. Dadkeennii hore rag iyo dumarna waxay ahaayeen dad aanan isa soo taaginoon waar maxaad haysaa iyo cambo maxaa waaye iyo aan la is oran jirin. Laakiin waxaa la sameyn jiray hadalladu waxay ahaayeen afku waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan waa tix iyo tiraab, yacni tiraabtaasaa la isticmaali jiray. Dadku duurxul, sarbeeb, maahmaah, murti, halkudheg, halhays, waxaasaa la isticmaali jiray. Hadal qayaxan ma jirin. Marka gabadha iyo wiilka markay hasaawayaan ama marka nolosha la samaynayo suugaanba wax loogu gudbin jiray, hadalla sarbeebaysanba wax loogu gudbin jiray. Wax kasta waxay ahaayeen wax qurux badan oo kaa degaya, adoona biyo u doonin ayay kaa dhaadhacayaan, sababtoo ah hadal macaan oo wanaagsan oo murtiyeysan ayuu ahaa. Marka af soomaaligu marka uu badan yahay, aayo aabba iyo aayo adeer iyo aayo abti ayay qof soo qoray Xamdi Maxamed Ibraahim. Waa sax, deegaanada soomaalidu afku waa hodan, si walba loo isticmaali karaa. Marka aayadu cid walbana way noqon kartaa, waa runtaa oo saana waa loo isticmaali karaa. Aayada abtiga, aayada adeerka, aabbaha, aayo inta waa loo isticmaali karaa. Laakiin ujeedadeedu waxay tahay inaynu ka faa'iidaysano afkeenna guunka ee hodanka ah ee erey bixintu ay dhex ceegaagto. Erey bixintaasi waa inaynu ka faa'iidaysano oo aynu ka baxno ereyada kooban ee aynu kusoo celcelinayno. Intaa marka haddaan ka gudbo buddhiga ama halxiraalaha ugu horreeya ee nalagu gudbay Arweelo wuxuu ahaa ragow yaa hooyadiis ka weyn aayadiisan dhali kara. Marka deegaankii Arweelo ayaan gelayaa, dabadeedna saasaan u sii wadi doonaa insha allah. Inta badan dadku waxay ka dharagsan yihiin xabaasha ama meesha ay Arweelo ku aasan tahay oo dadka Soomaalida yaqaanaan oo gobolka Sanaa ku taal, meesha loo yaqaano Hiil Booran oo ay ku aasan tahay, isla deegaankaas eriyaasaynu ku dhalatay. Halkaasay inta badan yaqaanaan xabaasheeda oo waa xabaal caan ah oo dadku waxa layidhaa waa xabaashii Arweelo. Qoriga iyo dhirta iyo dhagaxda iyo ayaa la saaraa oo dad badan oo loo soo gudbiyey baa jir loogu soo gudbiyey
qof xunina ahayd. Marka qof geeriyoodo meesha ku jira la sii aasayaa oo buura dhagaxaan buuraha laga dulisay. Arawelo markaa waxay deegaankeedu ahaa ama ay ku dhalatay meesha loo yaqaano Heel Booran oo ku taal waqooyiga bari ee waddankeenna. Waa gobolka Sanaag meesha maanta uu ku yaallo ay dhacaan silsiladaha buuraha Almadow iyo buuraha ilaa Goolis halkay iska galaan. Waa deegaankaas deegaanka ay deganayd Heel Booran ayaa la oran jiray. Heel Booran ayaa lafteeda u baahan inaan erebixinteeda aynu dadka u sii micnayno. Heel haddaad maqashaan waxaynu nahay duriyadda dadka Soomaaliyeed, Somaale, Heel Abroone ayaynu nahay. Saasaan usii gudbaynaa Looxaan, Kooshin, Lugaan, saasaan usii gudbaynaa ilaa aanu Xaambin nuux ka galno. Booran marka waxaa la yidhahdaa ereyga booran dadku in badan inay aqoon baa laga yaabaa in na garanayso. Booran waxaa la yidhahdaa dhulka godadka ah ee boholaha ah ayaa la yidhahdaa booran. Waa ti la yidhahdaa booran haddii ma ha qodin ku dhici doontaana mooye marka loo digayo qofka xumaanfalaha ah. Heel Booran ayaa meesha la oran jiray ay ku dhalatay oo deegaankeedu ahaa kuna kacaantay ku laguna canqariyey dagaalkeeda iyo qaabkeeda. Arawelo yay ka soo jeedaa Soomaaliya ka tahay ummadda Soomaaliyeed dad badan waxaa jira hadda ka horna aan sheegay ina lagu soo dhex tuuray oo inagu dhex jira oo magaca iyo maqaamka Soomaaliyeed gunta kaga jira dabadeedna magaca waxyaabaha foosha xun iyo marar habaabinta intaba ka shaqeeya. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo meel lasoo fadhiisanaya Queen Arawelo ama Boqorad Arawelo Soomaaliyeed ma ahayna waxay ahayd Carabtay ka timid ama Eeshiyada Beershiya ka timid. Marka qof adduunkan ma jiro qof taariikhdiisa qof kale u hibeeyo oo waxa isaga leeyahay maanta waxaad leedahay lagu yato ah oo lagu dhagaa laakiin qof taariikhdiisa meel kale u hibeeyna haddaad aragto waa qofna lagu soo dhex tuuray. Waa dadkii aan sheegay hore u sheegay waa lasoo boojiyey dadkii lasoo boojiyey lasoo dhuftay weeyaan. Arawelo marka laba reerood ayay taariikhdu xooggeeda qoraysaa laba beelood oo Soomaaliyeed oo qiimo badan ayay xooggeeda ay qorayaan inay ka soo jeedo. Kow beeli waxa weeyaan beesha la yidhaahdo Akishe warabiyo reerka la yidhaahdo oo beesha Akishe ah oo Soomaaliyeed ayaa taariikhda qaar ku qorayaan oo sheegayaan. Raadraac badan ninka u baahanna wuu heli doonaa. Beesha labaad aada iyada u falanqaysay wax aada u falanqaysay oo aada looga hadlay Maxamed soo dhawa walaal aad baan ku salaamayaa. Beesha labaad ee loo haybteeda Arawelo la gasho ama ay Arawelo hayb ahaan ka soo jeedo waa beesha la yidhaahdo Jiido. Beesha loo yaqaan Jiido waa beel taariikh badan ku leh dalka Soomaaliyeed oo bahwadaag ama danwadaag la aan kana tirsan beelaha digil beelaha la yiraahdo oo sida beesha Tunni iyo beesha Jiido iyo beesha Garre iyo beesha maxaa la yidhaahdaa Ashraaf iyo waxaan ka wadaa beesha Sarmaan beelahaasi iyo Dabarre dadka digilka ah ee camira shabeellooyinka iyo jubbooyinka camira ayay Jiido qayb ka tahay oo waa reer caan ah oo dhaqashada xoolaha caan ku ah oo maxaa la yidhaahdaa wax soo saarka beeraha caan ku ah geesiyaal badan oo Soomaaliyeed ka dhasheen. Beeshaasina marka la falanqaynayo waxaa la sheegaa Arawelo ninka soo jeedo beeshaasi Jiido. Jiido marka dad badan waxay isweydiinayaan maanta shabeellooyinka iyo jubbooyinka ay degan yihiin gobollada bariga maanta meesha Puntland ay dhacdo ama gobolka Sanaag baan yiraahdo ama gobolka waqooyi bari sidee Jiido u deganeed. Marka waa arrin u baahan inaa aada looga doodo. Adduunyadana waxaa ku dhaha wax la yidhaahdo isriix riix iyo isbarabixin. Beelo waxaa jira deganaa Sanaag oo maanta Chad degan gobol waddanka Chad la yidhaahdo. Beelo waxaa jira Owdal deganaa oo maanta Ruwaande bartankeeda degan. Beelo waxaa jiro deganaa gobolka la yidhaahdo Jubbada Hoose oo maanta degan gobolka Bari degan. Marka barabixinta iyo isriixa isqardoofka ayaa waxaa u sababay dadku inay hayaamaan oo dagaalaa u dheeraa
cudurraa u dheeraa, xanuuno yacni yaa u jiray, abaaraa jiray. Marka yaanan kusii dheeraanin boqoradda beesha labaad ee lagu tilmaamay inay kasoo jeeday asal ahaan waa beesha jiita Cali Liyado oo danwadaagta ama beelaha digil ka tirsan ee beesha guurtna ka siiya beelaha qiimaha badan ee raxanweyn. Intaa kadib reer galbeedka ama qoraayaashii Griigga ee soo maray dhulkeenna sida ay ugu qoreen magaceeda waxay ku sheegeen inay ahayd reer Juudo. Jiido meeshay ahayd ayay waxay ku qoreen, waxay yidhahdeen reer Juudo ayay haweeneeda ka soo jeeday. Waxaa la socotaan dadka reer galbeedka ama masiixiyiinta mar walba ay doonayaan inay wax qoraan ama soo tebiyaan wax, aragtidooda ayay wax ku gudbiyaan. Magaca ayaga afkooga wax ereyga u fududna diiwaankay ku geliyaan, oo haddii magacaago uu sida hadda Jiido kale ahayd waxay ku qoreen Juudo ama Judith ayay ku qorayaan. Marka iyaga sida la haboon ama ay wax u doonayaan inay u bedelaan ama ay dadku wax u fahansiiyaan ayay u qoraan. Ogsoono haddii magaca siduu ahaa laga weeciyo ama uu ka hinqadana wuxuu yeeshaa weji kale ama muuqaal kale ama fasiraad kale u yeeshaa. Arawelo waxay ahayd gabadh halkaa ku dhalatay Hill Boran, reerkaa ka soo jeeda Jiito, lahayd gabdhaa la dhashay. Taariikhda wiilal ma sheegin, laba hablood inay la dhasheen ayay sheegeen. Labada habloodna waxaa qoran taariikhda, midna waxaa la oran jiray Hibo, midna waxaa la oran jiray Hufan. Hibo iyo Hufan ayay walaala ahaayeen Arawelo sida taariikhda ku qoran. Waxay ka dhalatay qoys hodan ah oo xoolo aad u badan Ilaahay siiyey. Waa sida weeyaan. Arawelo waxay ka dhalatay afaf badan oo carabiga waa lagu qoray. Iraaniyiinta, dadkii Beershiyiinta xataa waxbay ka qoreen, Turkida xataa waxbay ka qoreen. Laakiin qoraal kasto marka la sameynayo, ogsoonow marka la doonayo in taariikh laga hadlo, waxa ugu fiican inuu taariikhda ka hadlo dadkii taariikhda lahaa iyo afkii taariikhda lahaa. Afkaaga haddaadan waxba ku qorin oo nin Beershiyaan ah ama nin Turki ah ama nin Greek ah ama nin Xabashi ah wax ku qoro, ogsoonow arrintaasi waa la barxi karaa, waana la beekhaami karaa, waxna waa laga dhimi karaa. Laakiin afka iyo taariikhda iyo aagga waa inay islahadaan. Marka mar walba sida Soomaaliga uu qofka Soomaaliga ah wax ugu qorayo uu wax u fahansiinayo, dadka kale marna ma dhici karto inay kuu fahansiiyaan. Marka intaa kasii gudbo, waxay ka dhalatay qoys hodan ah, xoolo aad u fara badan Ilaahay siiyey, 4 meesi, geela, ariga, lo'da, gamaanka oo lo'da iyo gamaanka oo fardaha iyo dameeraha ah. Weli waxa aad loo tilmaamaa lo'da inay hodan ku sii ahaayeen. Waxaa marka la sameyn jiray xoolahaasi faraha badan, xilliyada qaarkood waxaa loo deeq geyn jiray oo loo soo wadi jiray daaq geyn ama dee in laga soo ka soo babaxaan biyaha webiyada koonfureed sida Juba iyo Shabeelle oo kale. Furuminta halkaa laga soo wado ayaa halkaa la keenayay. Xilliyada marka ay abaaruhu dhacaan oo gaadmareebtada oo meelaha yacni omaska iyo haraadka iyo dhulka qorfaha ah ee soolka ee kaynta, marka xilliyada qaarkeedna waxaa la geyn jiray dhulkaasi sida Nugaal iyo meesha la yidhaahdo waadiga Daroor, waadiga la yidhaahdo. Dhulkaasi Nugaaleed waa dhul maxalliyada qaarkood barwaaqo ah oo hodan ah oo yacni adyaabeyso dureemada iyo cawska. Xillina waa xilli omos iyo gaajo iyo haraad dadku ruunka u gowraco. Marna waxa weeyaan waa dhul geed abaarku uu ku badan yahay oo ciiddiisuna adag tahay, laga yaabo in biyuhuna ay aad u fog yihiin. Marka xoolahaasi marna gobiyada koonfureed ayaa loo geyn jiray daaq iyo biyo, marna dooxa Nugaaleed iyo maxalliyada waadiga Daroor ayaa la geyn jiray oo waxay ahaayeen yacni awoodda intaa leega intaa masaafo ayaa jirtay. Marka waxaa arkaysaa inay ahayd ka dhalatay reer aad qani u ah. Hadalka marka Professor Dorre waxa uu qabaa aragtida ah ereyga Arawelo
أنا بحنت أنا وانك هاللي دونا قريب كانت كل تانك هاللي دونا الرويلو بروفيسور دورة وحو قبا أنا قاسي إنو يهي عرويلو عرويلو مركا وحو لي يهي خوضان تنمى ماذا هذا أيام ما قلوها عرويلو لكن ما قدموا عرويلو سبتلي مركا عرويلو ونغون كرا oo waa wax suurtagal ah kolka la eego erebixinta iyo hodantinimada ay lahayd dabadeedna waynu ka sii gudbaynaa erebixinta meelo badan oo kale ayaan iyadan isdul taagi doonaa dhawaaqa labadaasi erey ee laysku sidkay intaa kadib markaa hadaan kaga sii gudbo hala sheer garay insha allah hala sheer garayo hulay wax walba oo taariikhdeena iyo dhaqankeena iyo suugaanteena waa inuu muhiim qofka haddii uu wax sheego iyo hadduu wax sheer gareeyo intaba wuxuu qayb ka qaatay inuu hufo ama uu beekhaamiyo dhaqanka iyo taariikhda marka inaad sheer garayso waxay qayb ka tahay inaad wax noo sheegtay oo bulshada inaad wax gaarsiisay intaa haddaan kaga sii gudbo xilli may ahayd taariikhda ay caraweelo ama araweelo ay telinaysay xilli ma ahayd marka intaan ugu gelin xilliga ay telinaysay bal magaca aan isdul taaga mar kale waayo fasir badan ayaan u baahannahay barnaamijyadeena way noo soo socon doonaa waan wadi doonaa laakiin aynu ka dharagno uun ka woobaxno waa inaanu ka woobaxno marka hore eray bixinta iyo magacda iyo ujeedooyinka waxaan ay yihiin horta waa inaanu ka dharagno gamadiid soo dhawow walaal aad baan ku salaamaya soo dhawow ereyga arra weelo af soomaaliga boqolkiiba shan iyo sideetan wuxuu ka kooban yahay ama unkanka afka soomaaliga wuxuu ka unkamaa ama uu asal ka yimaadaa laba weedhood oo laysku xiray laba weedhood oo laysku xiray war yaa war haye dhag ah eeg waa laba weedhood oo isku xiran af soomaaliga xooggiisa marka inta badan weedhahaas isku xiran waa waxyaabaha afafka kalaan kaga duwannahay laba weedhood oo mid walba muggiisa leeyahay oo horgale iyo dabagale horgale iyo dabagale horgale iyo dabagale waxaa la yidhaahdaa waxa shibanaha ku bilowda iyo waxa ku bilowda shaqalka iminka aabe waa shaqal a wuu ka bilaabmayaa guri wuxuu noqonayaa waa shaqal marka waa shibane iyo shaqal marka labada dhanba afkeenna wuu hodan buu ku yahay in shibane lagu bilaabo iyo in shaqal lagu bilaabo marka labada weedhood baasku marka aan usoo noqdo ara weelo ara marka laga hadlayo ara marka laga hadlayo waxa weeyaan asnaam baa jirtay bulshadeena soomaaliyeed ay isticmaali jirtay islaamka ka hor asnaamtaasi waxay wataan saddex magac oo magac kale ama magac martabeed kale lagu laray kow waxaa jiray sanamkii la oran jiray re iyo sanamkii la yihaahdo ra iyo sanamkii la yihaahdo rac marka re iyo ra inta badan marka la eegayo asnaamtaasi erebixintooda way isqaataan wayna israacaan laakiin rac wuu ka duwan yahay oo asagu waa ra iyo a iyo ca oo wuu ka duwan yahay tusaale aan usoo qaato re arra maadaama ay tahay arra ay tahay kow magaca asnaamtaasi horena waa uga hadlay dabadeedna waxa weeyaan arre waxaa jira magaca ah furre hurre surre gurre bowre sayre meelo soomaaliyeed oo qiimo badan baa ku jira laakiin magac waliba wuxuu wataa ujeedo magac martabeed marka magacdaasi uu re raacayo horay magacqabeedka ka raacayo waxa weeyaan waa sanamkaasi geesigii sanamka fallaadhii ama warankii sanamka hogaamiyihii sanamkaas nimcadii sanamkaas iyo halyeegii sanadkaas horeyna waa uga hadlay laakiin iminka waxa weeyaan inaan dib aan idii xasuusiyo
marka raacdaasi haddaad eegto google garayso waad soo helaysaa adduunyada siduu ahaa iyo sida loo isticmaalay meel kasto. Waxaa kuu soo haray raac, raac isaguna saran ballaa u aada u weyn oo bulshada soomaaliyeed ee aada u taqaano. Erayada marka tusaale ahaan ku soo aroorana waan idin soo tabinayaa. Kow, guur raac, guur raac. Shaygani waa shay guraacan, marka waa gu raac. Guur raac marka muxuu ku imanayaa? Sanamkan raac, arrintani meelna kama soo gasho. Arrintani imika wax leedahay war, waxani waa wax guraacan. Marka shayga hadduu mar guraacan yahay wuu qaldan yahay. Marka guur raac waxa weeyaan sanamkan raac, ereygani meelna xeerkiisa kama soo galo, marka waa wax guraacan xagga inaga dhiga. Waxaa ku soo haray waxa la yidhaahdo garaac, waa ga raac. Garaac waxaynu u naqaanaa ama inta badan soomaalida u taqaan qofka bilaa aabbaha ku dhasha. Deegaanada soomaalida koonfureed oo kale iyo NFD waxaa loo yaqaanaa wecel oo kale. Marka garaacna muxuu yahay? Muxuu deegaankii ama maqaamkii raac muxuu ka ahaa? Garaac wuxuu ka ahaa qof aanan deegaankani ku dhalan oo aan deegaanka ka soo jeedin oo aan markaa wax ku lahaanaynin dhaxalka deegaankan oo aan ka mid noqonayn dadka u khidmeeya raac kama mid noqonayo. Marka kan waa garaac. Marka raac oo ma qidmeyn karo dhaxalkiisana wax kuma lahan sidaa loo ogaado. Markii dambe bulshadeenni ereyga si kale u qaateen siduu maanta aan u haysanno ayuu isbeddelkeeda yeeshay. Waxaa kaloo jiro erey oranayo diirac, waa dirac. Diirac isaguna markiisii hore saddex wuxuu yeeshay marxaladood buu soo maray ereyga dirac. Kow, mar wuxuu soo maray inuu yahay geesi laga giigay oo aan garadda la gelin karin oo cajiib ah oo dagaalka ku bas ayuu mar ahaa ereyga dirac. Maalinka maanta aan gobollada qaar sida gobollada dhexe oo kale Galguduud iyo Midig iyo gobolka Bari iyo Nugaal iyo waa la isticmaalaa nin kawar, waa ninkaa waa nin dirac ah la yidhahdaa, waa nin geesi ah. Diracu mar wuxuu ahaa oo ay isku micno isku dhow yihiin halmadka waxa la yidhaahdo marka dagaalada la gelayo oo waagoor fardaha lagu dagaalami jiray iyo warmaha aaladan la xidha ee biraha ah ee saableyda lagu xidho ee ilaa helmadka madaxa isku xiran ee ilaa iyo kuraamaha gaaraya iyo gacmaha ayaa iyadana dirac loo oran jiray oo xilligii jihaadkii uu socday abisiiniyiinta iyo dadka Soomaalida aada baa loo isticmaali jiray. Duruucdaasi aada baa loo isticmaali jiro. Qaar waxaa laga keeni jiray ardushah baa laga keeni jiray, qaarna waxaa laga keeni jiray dhulkan loo yaqaano Ciraaq iyo dhulkaasa laga keeni jiray. Marka waxaa la oran jiray geesigaasi ama hogaamiyahaasi marka dadka islaamka laga hadlayo wuxuu xiran yahay duruucii ardushaam laga keenay ama beri carab laga keenay ayuu xiran yahay. Marka ninka helmadkaas ama birahaasi diraca xiran waxa weeyaan warankan iyo hootadan iyo ableydan iyo qolxadka iyo waxba kama tarayo, wuu jiiraya. Ereyga marka dirac marka ugu dambeysay uu hadda loo yaqaanana dee waa toobkan ee haweenkeena gashtaan, dumarka soomaaliyeed ee gashtaan dirac baa loo yaqaanaa, laakiin magaca asalka kaasu ka yimid. Aan ku noqdo marka gadaala ugu noqdo araweelo. Ara marka haddii la yidhaahdo oon saddexdaa nooc u fasirnay, ereyga weela maxay tahay? Araweelo waanu niri oo Professor Doora wuu qabaa, tuftubaan dheer buu ubaahan yahay iyadana wakaaldana, laakiin araweela ani markaan turxaan kale ama raadraac kale aan sameeyey weela afka mayga, afkeenaan mayga ee aad garanaysaan kelmadda weela waa maxay? Weela waa sidaa hala yeelo. Marka waxay noqonaysaa marka la oranayo unuga weela, ay sidan weel, may sidan in weelaase. Yacni waxa weeyaan ara weela. Marka labada weeloodu isu geeyey oon weela na soo helay waa tii sida ra wax u samaynaysay, waa tii sida ra wax u ogolaanaysay, waa tii sida ra wax u hogaaminaysay, waa tii uu ra uu ogolaaday. Magac martabeed noocaas ah ayaa iga soo baxay. Qof kastana wuxuu mas-uul ka saaran yahay oo Soomaaliyeed inaad raadisid magac martabeedka iyo taariikhda
iyo eray bixinta intaba in bulshada loo soo bandhigo. Waayo waxaad arkaysaa dad sidii wax loogu sheegay u liqaya, ama dad sidii wax loogu sheegay shayga inta qabtaan tuuraya. Shayga ha liqin oo duuduub ha ku liqin, warqadda fur ama shayga aad liqayso iska eeg, wax ku dar, hadday wax qaldan yihiin wax ka saar. Haddii shayga haddana lagu dhiibana dee ha tuurin, ee ogow waxa meeshaa ku jira. Marka ma aynaan waa inaanu ka gudubno waxa naloo sheega Soomaali, waxtira waxa lagu sheego maankaaga la kaasho. Marka wax lagu sheego caqli iyo garaad buu Ilaahay ku siiyey. Eeg turxaanbixi, fiiri dhan kasta ka joogso, erey bixinta isku xid, waxaan isku xidhmeen kala saar. Waxa innagaas kale waxaa annaga leenahay, maaha inaan ka sugno dad kale inay inta noo yimaadaan innagu see doona wax noogu sheegaan. Waa arkaysaa qof Soomaali ah oo nin English ah ama nin Scottish ah ama nin Welsh ah buug uu qoray haysta, oo kule ninkan Ingiliiska ah buuggan qorayo durun buu sheegayaa, ama ninkan Welshka ah. Wax run la yidhaahdo ma jirto. Taariikhda qofka iskaleh baa run ka sheegi kara. Erey bixintana qofka iskaleh, iminka ninka Ingiliishka ah Soomaaliga suu doona u barto, haddii uu damco inuu fasiro, khaladaad badan baa imanaya, sababtoo ah waxaan isaga malaha. Adduunkana way ka dhacdaa khaladaadka noocaas, adduunkana wuu ka dhacaa. Inta haddaan kaga sii gudbo araweela, marka tii uu ra ogolaaday oo sidiisoo kale ahayd, waayo hadda kor baanu sheegnay magac martabeed kasta oo waaga hore jiri jiray iskama iman jirin. Wuxuu ahaa waxa wuu ku fadhiyey, micnuhu lahaa dadkuna sibuu u soo gaari jiray. Marka sidaasaan aan agaasan kaga sii gudbaynaa. Qarnigee bay marka araweela boqoradaasi qiimaha badneyd ay tilinaysay? Qarnigii tobnaad ee milaadiga ayaa lagu tilmaamaa unkankeeda, ama markii ugu horreysay soo ifbaxeeday qarnigii tobnaad ayuu ahaa. Sababtii markaa u soo ifbaxday iyo sababta waxaan ku dhalisayna waan raacinaynaa insha allah. Waxaa markaa ay qarnigii tobnaad, maadaama ay soo baxday deegaanka gobollada bariga oo aynu sheegnay ee maanta gobolka ama Sanaag ama Nugaal ama dhulka buuraleyda ahee ee gobolka Sanaag, halkuu kasii buuraha iyo halkay dhulka ooga iyo guban iska gelayaan oo kale, deegaankaasuu ahaa. Marka iyaduna marka taariikhdeedu waa taariikh aada u dheer oo laga geyoonay, laakiin caawa waxaan ugu talagalay daahfur inaan arrintaasi ku sameyno. Taariikh dheer oo ilaa 8 qaybood ah ayaan halkan ku hayaa, oo doonaya inaan mid walba qaybteeda aynu ka soo qaadno. Marka caawa daahfurka ugu horeeya iyo dhowr qaybood oo kale ayaan insha allah idiin soo tabinayaa. Qarnigii tobnaad, maadaama ay soo ifbaxday, iyada yaa cimri degdeg ku riday. Laba arrimood baa cimri degdeg ku riday: taliskeedii iyo awooddeedii. Labada arrimood waxa weeyaan: kow, mid wuxuu ahaa maadaama hore u sheegnay inay talinaysay muddo 30 sano ah, 30 sano ee ay talinaysay Xabashi iyo Soomaaliba Kenya gelisay, wixii rag ahaa Kenyadaasi gelisay. Qoraalada caalamiga ee laga qoray iyo afar ba lagu qorayna halkaanaan ku haynaa, iyo cabashada caalamka loo gaarsiiyey caalamka, cabashadii la gaarsiiyey oo Xabashi ay ka gaarsiisay caalamka, halkaanaan ku haynaa insha allah. Aadan jaamac kaahin oo ku salaamaya nin culus Nuur Abdulle, soo dhawo walaalo. Marka 30 sano ee ay talinaysay, qaybta dambaan ka dhigan doonaa oo aan idiin soo tabin doonaa, laakiin waxaa ku qasbay araweelo inay noqoto labdiid. Caawa waxaan rabaa inaan in yar idinkaga sheego ragga maxaa ku diray iyo xilliga talinaysay, maadaama ay qarniga tobnaad ahayd. Sababtay ahayd: kow, araweelo laba gabdhood ay walaala ahaayeen saan idin sheegay ayay u weyneyd. Waxay ahayd qof maskax badan, foojigan, garaad dheer, aragti fog, hoggaan ka dhex guuxayay haweenkii hore Soomaaliyeed ee hidda raacay ayay qayb ka ahayd. Maadaama markaa hanti fara badan ee dadkooga ay araweelo ay reerkooda u lahaa, Aadan Shibirles, aad baan abuwan Aadan Shibirles, aad baan kuusoo dhaweynayaa, soo dhawo.
hanti fara badan maadaama ay lahaayeen reerkooga sababta ku dhalisay kow inay go'aan qaadato ah labdiidka ragga inay nacdo sababta kowga waa ayaa markaan caawa halkaan doonayna qodobkaas aan kusoo afmeero si barnaamijyadani marka dambe ay nogu sii socdaan. Waxaa la sheegaa odaygii aabbaheed ahaa ayaa wafaaday ama ku timid geeri ku timid oo si kamaa u dhintay, kadib iyadii iyo hablihii waxay u baxsadeen kaynta ayay galeen. Iyada maadaama labada hablood ay ka weyneed hibo iyo hufan maadaama iyada ka weyneed kayntay galeen, kadib waxaa jiray xoolaha aan soo sheegnay faraha badan, xoolaha faraha badan ee soo sheegnay waxaa ka shaqaynayay oo garwadeenka ahaa ama la socday qowsaaro kumanaan lagu tilmaamay. Qowsaaro waxaa la yidhaahdaa kulli af soomaaliga dadku ay wada garanayaan, dadka qaar baa laga yaaba inaysan garanayn, ee dadka xoolaha raaca ama la raacsado oo ama xoolahaasi ha laga siiyo qayb ka mid ah ama mishaar ha laga siiyo ama si kaleba sidii lagu heshiiye dadka xoolaha raaca ee ama ari jirka noqda ama lo' jirka noqda ama geel jirka noqda ayaa qowsaaro la yidhaahdaa. Marka kumanaan qowsaaro ah ayaa xoolahaasi marna wabiyada koonfur ee jubba iyo shabeel la geyn jiray, marna dooxooyinka nugaaleed ee ilaa iyo daroor dhulkaasi geynayay. Dabadeedna carweelo bannaankii u baxday iyadii labadii gabdhood la dhashay waxay ka dhex baxday meeshuu aabbaheed ku geeriyooday kadib kayntay gashay. Kayntii ay gashay waxaa ka daba baxay oo ka daba tegay adeerradeed. Adeerradeed baa raadinayay oo dhulka meeshay raad qaaday oo halkay lug dhigtaba geedkii hoos gashaba halkay biyo ka kabataba adeerradeed baa daba socday si ay bal u soo ogaadaan waxay gabdhahan ka carareen. Dabadeed waxaa dhacday waxay guura bahalleeyaanba mar dambaa la ishelay hablihii iyo oday adeerradeed. Marka intaan laysu iman ayaa gabdhihii yaryaraa waxay codsadeen walaashood inay u sheegto waxa ay ka baxsanayso maadaama aabe uu geeriyooday la og yahay hantidiina taallo adeerana joogaan maxaa laga cararayaa. Marka waxay u sheegtay waxa laga cararay inay kow ka yihiin, waa halkay labdiidka ka bilowday ama ragdiidka ka bilowday. Waxa ugu horreeyaan ka cararanay tiri waa adeerradan kow iyo qowsaaradii nimankii xoolaha jirayay iyo adeerradan baan ka cararaynaa. Marka waa su-aal cajaayib ah, waay adeerada looga cararayaa? Qowsaarada la garayba oo waxbay damci karaan, xoolihii bay dhici karaan, laakiin adeerada maxaa looga cararayaa? Marka waxay leedahay way aaminsan tahay marka iyada gabdhihii ugu falcelinaysaa adeero waxay doonayaan dama cooga ku salaysan inay xoolaheena qaataan annagana rag nagu daraan. Marka aniga arraweela ahaan waxaan doonayaa inaan aragtida ka hor imaado oon innagu noqonno kuwa taliya. Marka su-aashii ayaa haddana lagu soo celiyey oo waxaa leeyahay hablo yarar baynu nahay, mana talin karno, awood kalena ma hayno, sideenna u talinaynaa? Maxamed Daqare, walaal kulley dee kulley afkeena waa af hodan ah. Marka meelaha qaarkood meelba waxba looga yaqaanaa, adigu waxaa tiri xidaa la goosta la yidhaahdaa qowsaar meelaha qaar meelaha siba looga yaqaano. Marka kulley sida intaynu ka garanayno baynu ka sheegay. Intaa kadib waxaa dhacday markii su-aalihii laysku celceliyey ay su-aashii ugu adkayd sidaynu haddaynu habla saddex hablood baynu nahay hibe iyo hodan iyo hufan baa oranaya carweeloy, sidaynu qowsaarada uga badbaadaynaa, adeeradeenna uga badbaadi karnaa, xoolahaana aan u hari karnaa? Kow, waxay aliftay markaa aragti ah wax la yidhaahdo biddayn. Biddayn qoraalkan markaan baarayay ereygaas anigu qudheega ka hor markaa ma maqal, laakiin qoraaga Professor Dorre waxa uu ka hadlayaa biddayskaasi sida wasna isu dhala rogay ereygaasi biddays sida isu dhala rogay. Biddays markaa waxay tiri raggu biddays baan ka dhigayaa. Marka dadkan ma garanayaan erebixintaas iyada afkeeda ka keentay, laakiin hablahan kale ma garana. Walaal waa maxay baa lagu yiri biddaysku? Biddaysku waxa weeye kow waxa weeyaan ragga oo la dhufaano, ragga oo la dhufaano ayaa biddays la yidhaahdaa. Biddayskii markii dambe wuxuu isu bedelay bidde oo gobollada bariga oo kale ama gobollada dhexe
qofka la haybsoocaya, qofka waxaan ka wadaa dee la takoorayo ama wax kale lagu sheegay, ruuxan waa bidde. Laakiin ereyga asal wuxuu ahaa biddays oo ah dhufaanid. Marka waxay tiri raggani sida keliya aan kaga badbaadi karno waxa weeyaan biddays in laga dhigo iyo isilgoyn. Marka waa laba arrimood oo cajaayib ah oo dhaqanka Soomaalida markii hore aan ku jirin, iyo arabixintaba ama arrin noocaas ah in wax lagu badbaadin kara aysan dhicinin. Marka waxay yidhahaan sileemaka u suurtagelisaa biddaysku, marka waxay tiri qowsa aniga ii daaya, laakiin talada adeero waxa aan ku wada hadlayno adigu afkiina juuqa oran anigaa la garamayo. Hadalka markuu halkaa marayo, odayaashii waa lasheelay iyo gabdhihii waxaa loo sheegay inay kusoo noqdaan dhulkii. Gabdhihii waxay yidhahdeen waxaan doonaynaa, gabadhii weyn waxay tiri adeerayaal, laba qodob haddaad ii oofisaan waa soo noqonaynaa. Kow waxay tiri, midda koowaad waa inaad naga badbaadisaan raggaasi qowsaarada ah iyo wadeecadooda iyo dhibaatadooda, waa mid. Labo, waxaan doonaynaa inaynan gabdhaha, maadaama saddex aynu nahay, inaad ragga naga ilaalisaan oodan noo dhisin ayaan doonaynaa. Marka waa xalxiraalo adag. Waxay yidhaha odayaashii adeeradii, garanay raggaa waan idinka celinaynaayo, waan idinka dhicinaynaayo annagaa idiin nool, laakiin nooma dhisaysaan oo dee rag ma doonayno, waa arrin adag. Waxay tiri markaa dee idima raaca dee labada arrimood aan lii fulinayn. Qasab waxay noqotay marka labada arrimood in la fuliyo. Sidii baa laisku raacay. Odayaashii markii meeshii la tegay, kow su-aashii ugu horreysay ay weydiisay waxay ahayd, maadaama aanan iri raggaasi hana laga ilaasho iyo awooddooda, kow waa inaad hubka ka dhigtaan, waa inaad ka dhigtaan dad gacan maran oo waxba hub haysan. Markaasi yidhaha dee xoolaha see loo ilaalin, ilaa xoolaha dugaag baa jira, dad baa jiro tuugo xoolaha dhacda, haddaan raggaa hubka ka qaadno, warmaha ka qaadno, see loo ilaalin? Waxay tiri anaa idin sheegaya. Adeeradii waxay ku tiri raggan qowsaarada waa inaad ii biddaysaan, waa inaad ii dhufantaan, see u dhan yihiin. Masaas ahaa waan wada kulli waan biddaynaa. Haa, odayaashii afarti gees bay ka galeen, fardahoogay qaateen, wixii qowsaar ahaayo dhan baa biddees laga dhigay, waa la wada dhufaanay. Deetana wax laga soo qaaday hubkii. Hubkii markii laga soo qaaday lana dhufaanay, nin la dhufaanay dee xaaladiis waad garan kartaan. Kama sheekeynayo arrimaha qaarkood, laakiin nin la dhufaanay xaaladda uu ku sugnaanayo iyo damaciisii iyo ujeedadiisii heerkii uu gaaray waad garan kartaan. Tii markay dhacday ayaa haddana mar kale u timid adeeradii. Waxay tiri haddaad qowsaaradii biddayseen, waxaan doonayaa eeriyada ama aan dhulkan degannahay marka aan naalno in ragga iyagana la cisilgooyo. Cisilgooyna waxa weeyaan xubinta taranka ragga oo la gooyo. Marka xubinta taranka oo la gooyo iyo in la biddeeyo ragga waa in laga dhigo. Odayaashii waxay yidhahdeen arrintani waa arrin aada u adag haraweeloy, deetana dee bal si kalen wax ku raadinaynaa. Way dareentay markaa damaca adeeradeed. Isla habeenkiiba inta guurtay ayaa raggii qowsaaradii ahaa la biddeeyey waxay u sheegtay, si hoose ugu sheegtay inay ka aarsadaan raggii dhufaanay oo adeeradood ah. Waa siyaasad cajaayiba waxay ciyaarayso. Waa siyaasad cajiib ah. Nimankii la dhufaanay oo ciishoon oo dhufaan laga dhigay ayaa ku tiri aarguta adeerada waa inaad ka aargudataan, xoolahaygiina waxbaan idinka siin doonaa. Intaa marka waa idin soo hadal dhaafay, nin kasta oo la dhufaanay oo raggii qowsaarada ka mid ahaa waxay siisay qoys kasta oo nin ka soo jeeday oo raggaa ka mid ahaa waxay siisay 30 neef oo lo ah oo ay dhaqdaan caanahoodana cabaan reerkooga. Marka dumarkii raggooga la dhufaanay 30 neef oo lo oo rimay ah oo dararaya oo la siiyey way ku qanceen oo fadhigana loogu keenayo. Qowsaaradu markay u tagtay tiri adeeradan waa inaad ka soo aargudataan, qowsaaradii inta qabteen bay adeeradii kabaskooda gooyeen. Yay u tagtay, waxay u tagtay dumarkii adeeradood ka dhinteen
ayaa haddana u tagtay calaa qof dumarkii waxay siisay 100 xalaad oo dhalay iyo nirgahoogii ayay haddana siisay. Eegsa sabaad bay marka wadaa dumarkii asayda waday ee adeeradood ka dhinteen calaa mid waxay siisay 100 neef oo geel ah oo macal nirgahoogii wato oo marka dararaya oo dee la maalaya markaa. Qoladii kalena reer walba waxay siisay 30 waxay haddana isugu yeedhay mar saddexaad waxay isugu yeedhay dumarkii raggooga la dhufaanay iyo dumarkii ay adeeradood ka dhinteen ayaa haddana mar saddexaad isugu yeedhay. Waxay tidhi dhegaysta, raggiinni idinka waa la bideeyey oo waa la dhufaanay, idinkuna raggiinni waa la laayay. Waxaan doonaynaa asalkaba deegaankeena in waxa rag la yidhaahdo aan ka suulino, asalkaba waxa rag la yidhaahdo deegaankan aanu deganay inaan ka suulino, hantidaanna haddaan dumar nahay inaan annaga u hadhno. Arrintiiba garka loo lulay oo dumarkii garkay u luleen. Aad iyo aad iyo aad waa sida weyaalalo. Dumarkii waxaa loo sheegay ina rageed in dhulka laga sifeeyo, qowsaaradii iyo intii dhufaaneedna waxay tiri aniga ha liigu daayo. Intii dhufaaneed waxaa qayb ay ka noqdeen inay boqortooyadii arraweelo joogsato oy noqoto boqortooyo xooga, haliyeeyada iyo geesiyada iyo dagaalyahanadana ay haween noqdaan. Haweenkii Soomaaliyeed ee raggoogii la laayay ina la dhufaanay ayaa mid waliba talababarkeedii iyo gaardakacyaalkeedii iyo dhoolotuskeedii loo dhammaystiray, loo gaadiid yeelay, dabadeedna agabkoodii loo dhamm la siiyey. Waxaa la yidhi wax inaan rageed la yidhaahdo oo hadla, carradaani yuusan ka jirin, dumarow idinka ayaa talada iska leh, anna waxaan ahay boqoradiinni. Halkaa weeyaa marka halkay ka bilowday dagaalkii ugu horreeyey ee rag lagu qaado oo rag lagaga aargoosto oo dabadeedna ay murtideedii ka soo burqato, murtideedii halkaasi ka soo burqato. Kow ahayd dumarow waxa ay raggu diidaanna doona, waxa ay doonaana diida, ilaa maalinka maanta waa la isticmaalaa. Murti markaa fara badan oo ciiddaa ka badan oo laga dhaxlay sheekooyinkii dhexmaray iyada iyo intii firxaday hadduu firso. Markii la yidhi raggii midka la arkana ha la dhufaano, midna ha la cisilgooyo, midna ha la dilo, wixii kale way firxadeen deegaanka oo dhan ina rageed waa laga waayey. Laba nin mooyaane, labadaa ninna waxay yihiin, dib baan ka sheegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo qaybtaa. Marka waxaan ku soo afmeerayaa soo ifbixii iyo xukunkii awooddiisa oo gacmaha u galay haweenkii Soomaaliyeed iyo hablahoogii iyo markay qaninimadeedii sii siyaaday iyo dhulfidsigeedii iyo siday Xabashi ugu soo gudubtay iyo sida ay Soomaali u saameysay iyo xiriirkii ay la lahayd iyo beec mushtar iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale waddamada Carabta iyo waddamada fog. Intaba qaybaha dambe ayaanu kaga hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Halkan waxaan ku soo gunaanadaynaa qaybtii hore oo daahfurkii iyo soo ifbixii arraweelo iyo eray bixintii magaceeda ayaan ku soo afmeelaynaa. Waxaa inaga xasuusinaa qof kasta oo Soomaali ah oo barnaamijka daawada ama barnaamijyada soo soo daawan doona, waxaan u baahannahay inaan daahfurno, ogaano taariikhdeenna, dhaqankeenna, hiddaheenni, sooyaalkeenni, wax kasta oo aynu leenahay inaan ogaano. Waa inaynu fahanno innagu inaynu nahay waxaan dadkii lahaa ee hufi lahaa ee wax ka qaban lahaa. Qaybta kale oo Ilaah hadduu yidhaahdo ku salaysan barnaamijkan waxaanu kusii daahfuri doonaa oo iyadana aan kaga hadli doonaa isbeddelka cimilo iyo dhaqan iyo dhaqaale ee ku dhacay deegaanadaasi iyo sida loo soo xayaamay iyo sida beesha jiido ay u soo degtay deegaanada maanta ay degan tahay ama ay taallo oo ay ku nagidahay. Intaasi ayaan markaa kusoo afmeeri doonaa insha allah.
barnaamijkeenni aanu kaga ugu magac darnay sooyaal iyo sinji, oo aynu ku ibafuraynay ama ku daahfuraynay taariikhdii maguuraanka ahayd ama taariikhdii aagga u facweyneed ee boqorad caraweelo ama caraweylo ama araweela. Intaas ayaanu ku soo afmeeri doonaa. Barnaamijkan waxaa idin qaada dhigaya anigoo ah Suxufi Abrone.